maanta oo taariikhdu tahay 8/9/2019 ay isugu yimaadeen labada xisb ee mucaarad ee cudiyada wadani hoggaankooda sare waxay ku lafagureen kana arinsadeen sidii loo sii amni qaadi lahaa loona soo xoojin lahaa qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka jamhuuriyadda Soomaaliland iyagoo ka jawaabaya waraaqdii madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee 9/8/2019 tixgelinayna heshiiskii saddexda xisb ee qaran gaadheen 7/9/2019 waxay isla qaateen in la magacaabo labada xubnood ee cusub ee xisbiyada mucaaradka mateli doona komishanka cusub ee doorashooyinka bedelaya komishanka waqtigoodu dhammaanayo si arrintaasi ay waddada ugu xidho doorashada xor iyo xalaal ah oo waqtigeeda ku qabsoonta iyadoo ay mas-uuliyadda guud ee doorashooyinka madaxweynaha saaran tahay waxay labada xisbi mucaarad ee cudiyada wadani ay soo jeediyeen in si wadajir ah looga shaqeeyo loogana qaado wixii caqabado kale ee doorashooyinka hor yaalla ee ay ugu horreeyaan saamayn qaybsiga meelmarinta xeerarka doorashooyinka iyo diyaarinta dhaqaalaha doorashooyinka ku baxaya cabdisamad jaamac maxamed abdisamad geere telefishinka saan hargeysa